daf weyn ayay ii tahay inaan idin kala soo qayb galo subaxdan shirkan. Waxaan halkan idinkugu soo gudbinayaa aragtida ku aadan statuska ama maqaamka caasimada Muqdisho iyo gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir wuxuu ka mid ahaa jiray, sida la wada ogyahay, 18 gobol ee dalka Soomaaliya uu lahaa. Sidoo kale caasimada Muqdishona waxay weligeed ahayd caasimada dalka Soomaaliya. Markii dalku uu noqday federaal oo loo dhigay qaab federaal ah, labaduba waxa ay waayeen mudnaantoodii aqalka sare iyo aqalka hoose. Sidoo kale waxaa adkaatay in Soomaaliya ay sameyso maqaamka caasimada. Bulshada Muqdisho aragtiyooyinkeeda aan soo ururinay waxay tilmaamayaan rabitaan ah in Muqdisho ay noqoto magaalo caasimad ah, isla markaana state ah ama dowlad goboleed ah. Aragtidaas ayaan si buuxda ugu soo gudbiyay kelmaddaydii. Wabillaahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaah.